أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسر دوادا ورقة دورنمي على السينما دي يوا دورنما أربعة خطبة حساسية نص صعد فضلا على جوك حق حساسية رئيس الوزراء حيل جارسين تمدنا محمد حسين روبلي أو وضع قرشة دورة شد صدن إيه سيدات كرسي أو ديري أهل لغو كان يوم مقالة مقدشة تا أو قيانا وين أه وحا أونا دونا يا إنو قعان توقليو مدح وينها مدح أدك محمد عبد الله فرماجو حكومة الرئيس الوزراء محمد حسين روبلي أيا قرشي نيسا إن مقدشة لوسا وريجيو دورة شد قولها الشعب كأي مقالو ينك بلد وين إيا قربها الرأي سيدا يوغاتي على سيدا ميديا إلا وريد لو كالسون يهي أيا على سيدا ميديا وشيغا ين قرشا هاني وقيب كيهي دادال الرئيس الوزراء أو مدح وينها وقتي كدعي فرماجو أو قعان قلين أيو ما ملك كراس ديري أهي أو كترسان بارلمانكا madaxweynaha waqti ka dhacay farmaajo ayaa horay si dadban ugu maamulayay kuraasta taala galmudug iyo koonfur galbeed oo ay madax ka yihiin laba nin oo ka mid ahay xulufadiisa wuxuuna goor hore xaqiijiyay in kuraas dhowr ahi loo boobay xubno uu wato isla markaasina uu ku guuleystay magaalada beledweyne ayaa waxaa la qorsheeyay in lagu doorto 22 kursi oo ka mid ahay golaha shacabka halka garbahaari loo qorsheeyay 16 kursi hase yeeshee in doorasho lagu qabto labadan magaalo ayaa waxaa hortaagan caqabad xoogan maadaama labada madaxweyne ee Jubaland iyo Hirshabeelle Axmed Madobe iyo Cali Guudlaabe ay diidan yihiin qabaa'il ka dega labadaas magaalo dadka degan labadaas magaalo ma diidana in doorasho lagu qabto hase yeeshee labada madaxweyne goboleed ayaan heli karin awood buuxda oo ay ku maamulaan doorashada halkaas sida daraadeedna gudiyada doorashada oo ay magacaabeen ayaan diyaar u ahayn inay halkaas tagaan kuna qabtaan doorasho walaw magaalada beledweyne si nadiif ah loo qorsheeyay diyaarna ay u yihiin inay doorashada qabtaan qalabkiina halkaas la geeyay laakiin Guudlaabe ayay u diideen inuu halkaas tago ayada oo arintaasi qil laga dhigayo ayaa Roble iyo gudiga doorashada heer federaal waxay qorsheynayaan inay ku dhawaaqaan inaan halkaas lagu qaban karin doorasho balse arinta yaabka leh ayaa ah in intii doorashada loo wareejin lahaa caasimada goboleedyada labada maamul ee Kismaayo iyo Jawhar in Roble iyo gudiga doorashada ay qorsheynayaan in la keeno Muqdisho taasi oo si toos ah maamulka doorashada ugu gacan gelinayo madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xogta ay heshay calaamada media ayaa sheegaysa in sababta Roble uusan u dooneynin in doorashada la geeyo Kismaayo ay tahay in Farmaajo uu weyn doono maamulka 16 kursi ee Garbaharay balse ma cadda sababta uu tan beledweyne u dooneyn in la geeyo Jawhar maadaama Farmaajo iyo Cali Guudlaabe aysan isku xumeyn dhinaca kale siyaasiyiinta iyo odayaasha beelweynta Hawaadle ayaa diidan qorshaha Roble waxayna ku adkaysanayaan inay doorashadu ka dhacdo magaalada beledweyne oo aysan wax dhib ahi ka jirin waxaa sidaasi oo kale qaba siyaasiyiinta iyo odayaasha beelweynta Mareexan qorshaha Roble iyo gudiga doorashooyinka ayaa wajahaya hal caqabad oo ah beesha caalamka maadaama uu ka hor imaanayo heshiiskii 17 Sebtembar 2020 iyo 27 May 2021 si kastaba ha ahaatee saan hore u sheegnay Roble wax walba daacad kama ahan waxa uuna isku dhiibay madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu booqday dalkaasi Qatar gabi ahaanba waa uu bedelmay hase ahaatee daacad kama ahan tallaabta xigta ee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa laga warsugayaa bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat markii hore waxaan salaamayaa dhammaan gudiyada kala duwan ee doorashooyinka haday ahaan leedahay heer federaal fiid haday ahaan leedahay heer goboleed ee siid iyo gudiga xallinta khilaafaadka ama conflict resolution ka timka ah dhammaantii markii hore waan salaamayaa marka labaad waxaan rabaa halkan inaan uga bogaadiyo hambalyana uga jeediyo dhammaan goobihii ay ka bilaabatay codbixintii iyo qabashadii doorashada aqalka hoose waa ku mahadsantihiin labada goobood oo bilowday saddexda goobood oo timka ay halkan ka fadhiyaan siidadkoodina waxaan farayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan oo loo xayiran yahay dalka idinka ayuu idin fadhiyaa waxaa mas-uulka ah hawsha inay bilaabato waa heer federaal iyo heer dowlad goboleed siiba siid waa inay hawshaas bilaabaan saddexda maamul ee ugu horreeya ka dhiman doorashada bilaabideeda saan la socotaan cabashaas soo yeertay waa nagu ceeb anigoo idinkoo xasuusatay inaad maalintii koowaad alle idinku dhaariyay inaad hawsha doorashada aad u gudataan sida ugu hufan ee ugu saxsan waana iga ballan qaadeen laakiin maantay labada dowladood goboleed ee bilowday waxa soo yeeray shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka iyo beesha caalamka ka soo yeeray daahfurnaan laga cabanayo kuraastii aad qabateen waa run meel markay hawl bilaabato ayaa la ogaadaa cabashadeeda cabashadii waa bilaabatay mana loo dul qaadan karo waa in la yareeyaa ama la zuuliyaa sideedaba
أدين تلو أدين يعني جديد اللوميان ملح بنانة ما عمل كدور شوينك هدي لأركي كرسي هبل لودي ذي كرسي هبل أو جدو ذي أو ذياشو ذي أيضا ماشى كموقن كل سوني ذا شعب كل منيسين جديد واحد سلي ذي دولة جبلات كأيال إذن وط دولة جبلات كأيال إذن صار صار عد إذن صار صار الطي أما إذن مجاودة مجرت الدكتورات هذا رئيس الوزراء كصوب بعدين هرت دكتي نتاس أفرى مركا هلو منينا مركا لو إنكوا سعرنا يا وإن هذا هلو منين كل سوني ذي اللي إنكوا قبي صوت واق دورشة هديسن كل سوني لهين دورشة داس مسوا أنكرتو وحن ربع هالكم كلا إن أن كشجو وتشقين لا أنت يا كلا دمبين لا أنت جودية الله بده هير دورشوين كأفيد يسيد أما مده هير قول أما مده هير دو إن فدرالبا وتشقين حماية موقتي سلوها جاجي فنان تدورشوين ك وحا الذين فريا إن الدورشة أقبتان سدوا وافقسن هبرعية الدورشة قبشة الدورشة دلها شعب وحا ست توس أقول مسؤولة جودية maamulka doorashooyinka ee heer dowlad goboleed waxa kaliya ay la wadaagaan madaxda dowlad goboleedada ee madaxda ka ah madaxweynayaasha waxa kaliya ay la wadaagi karaan waa asteynta kuraasta haweenka iyo fududeynta arrimaha amniga doorashada iyo wixii dhaqaale ku saabsan oo markaas taagan hadii loo baahdo kaliya ayay idin kaga baahiyeen kama mas'uul ahan doorashada odayaasheeda dhaqanka inay soo xulaan كوا بولشدة أريمه إن سيفل سوسايت تجينا الصحة لان حق ملاهن سيد كأيها كمسؤولة سادرت للصعدة جد ملاح بنالتين عد إذا المامشة أو عاد كرتها شنكرتان مجرتو وحا كرجوك كرجوكتين كله جد هيرجلين تدورشون كهرف دارن كراست أيضا هوبن إن شروطها دورشدة اللي بيحيي لما قابن كارا دكتينا فورا رزيدو أمر راء دولة جولاد جديدو gudiyada heer federaal waxa waajib ku ah inay hubiyaan waa hubin in kuraastaasi loo maray habki saxda ah oo ah in la buuxiyo shuruudaha in doorashada waxay ku bilaabataa diyaar garowga in kuraasta nambarkeeda la dhajiyo oo hoob keda ama aqalka hoose la soo dhajiyo markii la soo dhajiyo sid waxay diyaarinayaan odayaashi iyo civil society waxaan ka hubinayo oo okay ka saarayo gudiga doorashooyinka ee heer federaal waana inay u ogolaadaan shuruudahaas ah inay hubiyaan in shuruudaha la soo buuxiyay hadana la soo buuxinno doorashadaas aqbal ma ahan dhageyna fura waa in gudiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gudiga xalinta khilaafaadka ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan hadii sidaasi dhici weydo waxa mas'uuliyadda qaadaya cidii qaladkaasi sameysa haddii gudoomiyaha fiid uu darraad dahay kursigaasi waa la hakiyay waxa ceeb ah oo fool xuma ah in gudiga sida bay dhabo gudigii federaalka loo diray halkaas iyo kii khilaafaadka ay ag istaagan yihiin iyagoo mooda inay dowlad goboleedka ay hoos tagaan ma hoos tagtiin hawsha idinka iska leh haddii hawsha la joojiyeen waa inaan maqashaan dhagahana aad u furtaan gudiga hirgelinta doorashooyinka waa in ay si hufan u gutaan waajibaadkooda ah korjoogteynta hufnaanta doorashada kana qabtaan gudiyada maamulka doorashooyinka qaladaadka ay galaan waana in ay warbixin joogta u soo gudbiyaan xafiiska ra'iisul wasaaraha si uu tallaabo uga qaado ciddii musuqmaasuq iyo wax isdabamarin lagu arko gudiga labada gudi ee fiid iyo siid wixii qalad ah ee dhaco ka hortaga wixii musuqmaasuq oo ka hor imaanaya hufnaanta doorashada ka hortaga ii soo gudbiya cid idinku xadgudbi karta ma lahan guddiga xalinta khilaafaadkan rabaa ugu dambeysa inaan u sheego halkan guddiga xalinta khilaafaadka waa in ay shaqadooda dardar geliyaan xaqiijiyaan cadaalad si doorashadu u noqoto mid lagu kalsoonaan karo guddiga khilaafaadka waa inaad la socotaan waxa meesha ka dhacayo waxa la soo gudbiyo waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badna tallaabo ah ka qaadaan sidaa darteed walaalayaal gudiyada waa inkugu soo celiyo mar koowaad tababaraa laidin siiyey waa laidin aaminay waa idin dhaariyey haddana qaladaadka ummadda shacabka soomaaliya idin fiirsanayo sidaa darteed ergada soo xulideeda waxaa u madax bannaan waa idin sheegayaa erga la soo xulaya waxaa u madax bannaan caaqilada iyo labada xubnood ee bulshada rayidka ah doorka gudiyada aan idinkugu celiya waa hubinta
إن شروطه إرجال للسوب الحي أوكلية ما ملظة مدحوين ياش الدولة قبلت يضة وحدورة وحدورة كم راح نصوح لدة إرجال مركا دقيه مفرة ما أنت أرنتاس من الحساسية مرسى قف كان جدل وانك جدًا بيه واي وانك جدًا بيه نسينا واي قفك أن أرك يضو ور لقصو صار قف كلو كبينا حلايو ورقدي إذا هراها وسوق عادته من مثل شو تاسع إذا شيء ذكرته حفيز رجل زارا كسب بعدين شعب الصومالية ومدل قادناه حكومة دي إذا ومدل قادنا يس corruption إيوه هفنان الآن إني دورشات كل عضو وما سنتي دقيستو أجو هدادا حلك خيبك النقن واحد خيبك تهي دبعت ردلك.